من دا اسكما قلين حلك وامرت حلك مرت واكي حلك مرت واكي كان انا هذا رئيس الوزراء اي مغعبي وكلميا ميا كاس كاسا مرت او بري ليغا قاد كرا قفك لو دي بكرا هي هذا كلمه دولته ايا عندي لو قاد لو دي لغا دي بكرا ما انت وزارة وزير كاهي وزير بو حلقة هاي شخصية أيانا الدستور كا وبقى هاي مسؤول وحي لها هاي أقاسم الجود هي أقاسم واحد يو وأسكن حشان لي كرا وقت هذا كرا وأكل بدل كرا أنا والله تشن هاي ما راح نيجي مقعو كاسة مرتا وزير قديم مالنا واحد مالنا ما هاي نيس كاسة مرتا marka la gaaro iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday oo ka wareejiyo ayaa ah meerto laakiin kan dadka ku dhiibta ayaga iska leh cidda ay u dhiibtaan aan u haynaysa beertay miyaa mo gashin inaan hayo yalla way diinaa oo soomaaliya marka هو ما تولى عرفت دوري اللي بعتن سنة أي قديش سو هاي سي أي قوة كلا دهان بقرطوي ميا حتى تتكي جاي قد جاي أميرك يا هر ما هل أول قد جاي مسال مالي مسال نقول أيام إن شاء الله وحايدين صار وحايد قلي درين وحانس لها وداش هاش الراع من المقحل المقصوها معلم با تيرم كستبا كو دلك يدتك أمو تراي لبا إنان هويا دم قشقة على إيجاه الصوت هوين يحرر البدن أصوم عليه إنان حلقة وقاري بقول كيف تضبعت لي الشن صوم عليه دات كيف دعي ارتاع أكو إيجال ميتك وحاهل كان معانت فرية وبندي قال لو بسو أدية معلم جمعة أرضي iyo qaar ka mid ah waalidiintii ardaydaas waxaan aasaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkayga xildhibaan yuusuf xayla jimcaale inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin waxaan ka bilownay dadkeena dawladna nagama caawinaynin NGO kale oo hay-ada kale naga caawinayaan ma ahayn dadka soomaaliyeed loo bariyay tagay ani yuusuf waxaan ku ballanay anayna siyaasadda ka shaqeeyaa asna samafal ka shaqeeyaa nasiib badan anigii noocyadan ka bax nasiib badan ninkii beeshay xar ka dhashay ilaahay baa xilka bixiya wuxuu soo marsiiyey jid ah awood qaybsi siyaasadeed 4.5 soomaaliya 5 ayaan yaxar ka nahay codkan yaxar baana xildhibaanka lagu noqonayaa ergada maanta waxaa laygu wargeliyey dadka meesha fadhiya iyo inta kale odayaasha iyo hooyooyinka kale iyo rag iyo dumar ka hawlka ka maqan inay sii marayso diiwaangelinta ay isdiiwaangelinayaan dad 650 kor u dhaafay war
laba boqol iyo labaal naal ka rabaa baan taagana. Intee loo wadaa dadka? Yaa heli kara? Cidda ay minka keenteen ay la tartamaysa sida hashtag aan ku qoran ballanteen waa doorashada yaxar kuraasteeda, yaxar odayaasheeda soo xulayaan, yaxar bulshadeeda reerka soo xulayaan. Laakiin tuug biirqaate ah uusan nabadoon aan u ahay maalin kasta uusan lahayn. Beel kale ka soo jeeda, beelo kalena garabsanaya. Ma beel kalaan ka soo jeedna? Ma beelo kalaan u garabsanaynaa? Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mpinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.